adeeg bii oo soo shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waa adeeg uu macmiilku ku bixin karo lacagaha si fudud oo casri ah marka uu tukaamisto kadib haddaba faa'iidooyinka adeegan leeyahay waxaa ka mid ah waxaad ku diri kartaa kalana bixi kartaa lacagta waxaad ka maamulan kartaa akoonkaaga si halka waxaadna kala socon kartaa hadhaaga khasnajigaaga si halka waxaadna ku dalacsan kartaa lacagta aad ku leedahay macmiilkaaga waxaad ku xanniman kartaa lacagta aad dirtay hadii ay ka khaldanto haddaba macmiil faahfaahin intaas dheer fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom